bismiillaahi araxmaan raxiim waa habeenimo talaadah oo ay arbaca soo gelayso labada bisha abriil sanadka aroo ku baagan aaaanka bisha ramadaan sannadka taarikhda hijriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishnka h b n qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawa waxaa ka mid ah sidee israa'iil ugu suurta gashay in ay beegsato saraakiisha sarsare ee iraan oo ugu dambeeyey dilka madaxii ciidamada al qudus ee ilalada kacaanka iiraan weerarkii ka dhacay magaalada dimishk xarunta qunsuliyadda iiraan ay ku leedahay faahfaahin iyo macluumaad amuurtani ku saabsan oo soo baxday ayaan idiinsoo gudbinaynaa ilmo yar oo labiyo toban jir ah oo weerar hubaysan oo dhimasho io dhaawac geystay ka fuliyey mid ka mid ah waddamada ugu ammaanka badan qaaradda yurub sidoo kale barnaamijka waxaaidinkugu haynaa waa ruushka oo shaaciyey in dhul ballaaran uu ka qabsaday ukrein saddexdii bilood ee ugu horeeyey sannadkan maraykankuna wuxa waraac u ka muujinayaa in shiinaha uu ka caawiyo ruushka saanadda dhanka militariga golaha amaanka ee qaramada midoobay caaway wuxuu fadhi gaara ka yeeshay weerarkai israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda iiraan ee magaalada dimashik hadallo kulkulul ayaa halkaasi laisku wadaarsaday maraykanku maxay sheegeen ruushka isagu muxuu jeediyey siinaha sidee u hadlay sidoo kale waxaan eegi doonnaa warbixinta ku saabsan hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen wakiilada iiraan iyo weliba suuriya iyo aljeriya oo hadallo aad u kulul jeediyey brnaamijka waxaan kaloo idiinkugu haynaa warbixin ku saabsan maxaa ka jira in turkiga uu ka dalbaday israa'iil in dib loo soo celiyo safiradii ay kala qaateen dawyaaqada sanadkii hore sidoo kale barnaamijka waxaan idiinkugu haynaa waa israa'iil waa habeen ka leh oo bannaanbaxyo waaweyn ay socdaan booliiska iyo bannaanbaxayaasha oo dalbanaya

دارتي وقروح لا عندها هالدقيقة وقلب جا كدك تيه قريها هالدبقية الدشة تكار كنا بالهوس الدجو سير الضاوو بالدع إلا دع الكله قريها دا دن يا أنتي دبقة بدران در عندها مرضى يماضو نقشة الذهب كا واحد دكتي سيد استي أو كودي سي شركة قريها منار هوميس منار هوميس واحد ينروبي دين كدي على سي قيبها كلا دوان قريها كوا وجوه نكسن واحد أي هذا مشاريع كوضع حافظها كلاه وسلن باكلن كيرلشوا سي كومو يا سي لا يا فدي qfaharqoofadiiyo qofadh sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqiye ah oo gaagaaban oo dubleks ama vilooyin ah kala xidriir telefoonnada kaaga muuqdaa shaashado baraha bulshadaoo dhawaada mar kale daawadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo biir waadnakmahadsantaywaaaj waxaynu ku bilaabaynaa gaza waa habeen kale oo duqayn arxan daran israaiil ay wado inkastoo indhaha caaramka oo idil israa'iil ay kusii jeedaan kadib markii shalay weerar ay ku qaaday qusuuliyadda iraan e magaalada dimishk ee caasimadda waddanka syiriya iyo dalkii xalay israaiil ay dishay toddoba ka mid ah shaqaalaha samafalka ee hay-adda lagu magacaabo wc k ayaa haddana israaiil waxay u muuqataa in aysan kala jeclayn sida caalamku indhaha ugu hayo waxaana duqayn ay ku wadaa qaybo badan oo kamida mareyka kaza rafax khanyunis daarabalax iyo dhanka waqooyiga mareyka kaza ayaa habeen kale israail ka wadaduymodhaa kale iska hormaad goosgoosa ayaa laga maqlaa qaybo kale oo kamid mareka kaza oo ay ku dagaalamaaan ogageyska caabita falastiiniyiinta iyo ciidanka israaiil goordhaweyto guutooyinka al kasam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen xaafadda daarabalax dhanka bariga ee marinka gaza baabuur cagaf cagaf ah oo ciidanka israa'iil ay leeyihiin oo ah nuuca dn nine iyagoo adeegsanaya qoryaha alyasiin oowaxaana ay sheegeen ina wayeela gaarsiiyeen askartii la socotay cagafcagaftaasi dhankan kale gudaha israaiil markaynu eegno waxa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan banaanbaxyo balaaran oo caaway ka socda magaalooyin kala duwan oo ay kamid tahay magaalada ugu weyn israel talavib waxaana lagu soo horamaya booliska iyo banaanbaxayaashu in ay isku dhaceen macluumaadka ugu dambeya waxay sheegayaan in banaanbaxyaashan ay ka badanyihiin kuwii hore ee habeenadan banaanbaxyada dhigaya waxaana ay, ay dalbanayaan si deg deg ah inuu isku casilo raisal wasaaraha israeil benjamin netanyahu waxaana dadkan ay dalbanayaan in si deg deg ah loo gaaro heshiis iyo xabadjoojin weliba qaarkood waxay wataan booror ay ku qoran tahay xalku wuxuu ku jiraa nabad bal aynu daawanna in yar bannaanbaxayaasha iyo halkudhegda iyo sida ay u qaylinayaan arnaanbahayaasha ayaa dalbanaya raisal wasaare natanyahu inuu iscasilo islamarkaasna la qabto doorasho deg dega isla wararkaa gudaha israaiil ka imaanaya telefishinka kanaal aotoan ee israaiil laga leeyahay ayaa waxa u tabiyey goor dhaweyto war ku saabsan in xukumadda netanyahu ay si weyn uga caraysan tahay sida dowladaha masar iyo qadar aysan ugu cadaadinayn culaysna u saareyn xamaas inay aqbasho heshiis xabadjoojina oo ku aadan

weerarkaasi ugu dhufatay gantaalka gaariga ay wateen haqaalahaasi dankas mafalka ka shaqaynayay laakin wargeyska la yirad haratis ee kasoo baxa israael ayaa caawi wuxuu baahiyey war layaableh waxauu leeyahay sababta shilkaasi oo kale u dhacay waay noqon kartaa in ciidamada aysan kala amar qaadanayn oo aysan qaadanayn awaamiirta iyo habraaca loo siiyo dagaalka sida u wajahayaan macnaha xariglimasitaan

israaiil waxay ku jirtay damaashaad inkastoo doorasadaas ay ahayd dooraada golaha deegaan o aa adooramadanimad erdoganaaoo orjedaraarwarba keenen waairade erdoganraaabadsafir eala fadiyay alaavb yo anrdibloo soo celiy aab iaaayaa b wawarkasoo saartay madatooyadaturkiga sida u waramyso wakaalada wararka ee dalka turkiga ee amndolo waxaa lagu soo waramayaa in madaxtooyada turkigu ay si adag u beenisay warkaasi waxaanala sheegay in aanu jirin qorshe sinaba turkiga u ku dalbaday in dib loo soo celiyo safiirki israaiil islamarkaasna isral a abaso in dib loo celiyo safiirkoodi u fadiy alvibbddinac ayaa safirado waxa kala aateen bishii nofembar kadib markii wadahadalo hadalla aad u adag dhanka idaacadaha ama warbaahinta ay isku marayaan labada dina warkaas marka doladda turkiga waxaleedahay waxba kma jiro imiawaxaan ugudbeynaa warbixinta ku saabsan wiil yar oo labi toban sane jira oo dad ku laayey waddanka finland warbahinta woddanka finland aya waxa soo tabinysaa in wiil lab toban jira uu ku dilay hal cunug laba kalen oo ku dhaawacay magaalada lirada vanta oo ku dhow magaalada helsiinka ee caasimadda waddanka fiinland waxaana la sheegay wiilkan in uu dhiganayay dugsiga hoose dadkan uu laayay ayaa waxa la sheegay inay ahaayeen ilma isku glass ay ahaayeen sida macluumaadkan uu sheegayo dhacdadan waxay ka dhacday iskuulka lagu magacabo firtola oo ku yaala magaalada fanta booliiska ayaa waxay sheegeen

ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee booce qaab lagaga bayre waxaan kuu hayaa culimmo cumrada kuu gudayso kuu camal falayso oo caddayn kuugu soo dari waan huba hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan in laguu hayo culimmo soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee ramadaanka

sida israaiil ay u suurto gasho in ay beegsato madaxda sarsare ee ciidamada iraan waxaan ku hormaraynaa fadhigii ka dhacay caawa magaalada newyork xarunta golaha amaaka ee qaramada midoobey fadhigan ruushka ayaa dalbaday waxaana looga hadlayay weerarkai israaiil ay ku qaaday qunsuuliyadda iraan ee ku lehda magaalada damashk oo lagu dilay dad saddexiyo toban qof gaaraya uuna ku jiro taliyihii ciidamada qudus ee ilaalada kacaanka iiraan ninkana waxaa la sheegay inu ahaa nin aad meel sare ka jooga iraan marka laga tago ayatullahi cali khameni hogaamiyaha sare ee iiraan iyo madaxweynaha iiraan ibrahim raiis inay ku hanjabeen tilaabo cad inay qaadi doonaan haddana kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobey caaway ka dhacay waxaa si adag looga hadlay arintaasi haweenaydaa ah ku-xigeenka safiirka iraan u fadhiya qaramada midoobe gabadha lagu magacaabo zehra ershadi ayaa halkaas waa ka sheegta weerarkaas inuu ahaa ficil argagixisnimo oo isral aygeysatay waanaysheegtay doladeedu ina xaq u leedahay awaab kasta ina bixiso xil kata y goob asta a noto ido kale algeria ayaa si baanu cambaarysasairka alera wueegay in ficilka israaiil ay samaysay ka maratiaao inaysan jirin wax xiraya israiil wuxuu yiri halkan waxaynu ku gaarnay qaraar afar iyo toban waddan ay u codeeyeen oo ku aadna in israil si degdega abaoojin a dangeriso mare az marka wuuyii maxaa diidaya isral waa doont ina samso sidoo ale halkaaswaa ka hadlay safirka wodanka ruusha oo wadankiisu uu dalbaday kulankan in uu qabsoomo safirkan oo lagu magacaabo fasili nebazna

in la weeraro xarun diblomaasiyad iyo qunsuliyad hadana tan ay ka macno tahay ficlada iraan ay samaynayso o a ina gobolka ka abresodso taageerada xtiyinta xibulahi kooxaan weerarka kageysana r surialeyaa wauba ia daafin gobalgoobwaakaadaikuigeen marn ufadi aramada midoobe ninka logu magacaab robertwood si baan ayuu iraan u weerara ota wuxuu yiianag war kama hayno in meaa sraal a weeraray waliba sidoo kale robert win wuxuu dafiray ama iska indatia goobtaa ia ahad ablmddxiiinkastoo marakan u kasoo horjeedo in suadla weerarogooblmddyadoindaaa acgajenefaadanawuxuu yiri maraykanku inaba haba yaraat wax xoga kama hayo weerarkaas yii iran waa wdaalase aagb ku bs hubb ku bxisa xtn i marakibta wrabhub d bisa xibula ina weerar ka geysato onfrba weerar ay wadleyaa maanta ugu dambeysay bu yiri saldhiga maraykanka ayn ku lenahay syria ayaa la weerarabr waxaana weeraraya kooxaha iran baretaarto si baan ayuu horta iraan ninkaasdaga garaacay waxan markaas u sheegay in iraan a ka waantowdo alqalgelinta gobolka sido ale alkaas waa ka hadlay safiirka qaramada midoobey ee wadanka suuriya kowsay aldahak si baan ayuu sn u weeraray israael wuxna sheegay in wodankiisa xadgudu lagu sameeya marka laga tago in qasuliyada iiraan la weeraray laakin wuxuyidri ficilkan wuxuu keeni karaa gobolka dagaal bahsan oo ka daca ara kudbaday ahayd go-aan masoo bixin laakin si baan ayaa golaaammaryo dhiig le o kal rdaddnmisweydiinaaan israiil sideebay ugu suurta gashaa inay disho madaxda ciidamada ee iraan oogu dambeyey

iyo wararkii xalay in israail warbaahinteedu ay sheegtay in meesha agu dilaynulyada iraan ee lagu dilay madaxda ciidamada iraan inuu ku sugnaa goobtaasi qunsulka iraan laakin marku ka baxay weerarka la qaaday ali warbaahinta israail waxay leedahay waala sugaye unsu intka baa goobt sirdoonka iraan gudihiisa israail waxay ku leedahay shaqaale kuwaasi o kawaramaya cid walba meesha ay joogto gaar ahaan ciraaq iyo suuriya iyo lubnaan oo muddooyinkan rag waaweyn lagu dilay aka waraba salax alcaruuridilayrudbnandmhrabadngudilaywrarkawaaar wkdaaymara warkan wuxuu ku heegaya kabiirkan arimaha iraan uga faalooda in isral ay xugtas ka faaidanwaxanoo soo socotaa sheekadi ugu dambeysay ee barnaamijaaynu kusoo gabagabayn jirnay oo ku aadan madaxweynaha labada xaas leh sideeba u maareyn doonaa in mid ka mida ay noqoto marwada koowaad dala aakin dagaalka ukrain aynu egno dagaalka ukrain waa kasii daraya maana wararkeena waa ku jirtay in la weeraray xarunta ugu weyn ee shidaalka lagu safeeyey ee waddanka ruushka oo yukrain ay duqaysay islamarkaasna ay sheegatay iminka wasiirka gaashaandhiga ee dalka ruushka sargeshaago oo maantay ka hadlayay madal uu kula shirayay qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa waxa uu sheegay saddexdii bilood ee ugu horeysay sanadkan in yukrain ay ka qabsadeen dhul gaaraya afar boqol iyo saddex kilomitir oo iskureega waxaana uu sheegay inay ka qabsadeen dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi yukreen gaar ahaan gobolada doneski kherson lohenski iyo zaborshiya shaagu waxa uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dadaalka ay ku doonayaan inay ku jibayaan ciidamada yukrein isagoo arimahan ka hadlayana wasiirka gaashaandhiga ee waddanka ruushka sergey shaagow waxauu yiri sargey shaagu waxaa kaloo uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan isagoo sidoo kale tilmaamay in bilaha soo socda ay qorsheynayaan inay xoojiyaan weerarada ay ku hayaan ciidamada yukrein si loo jibiyo iskuday kasta oo yukrain ay ku damcayso inay kusoo weerarto waddankaasi ruushka ciidamada ka jooga goboladi ka absaday ukrain sanadkii <tip> odobas hadii aynu intaas ku dhaafno ila wararkaan dagaalka ukrain iyo ruushka ley marna raan a in inka cawio ru faa aab milatariga gaaan rasaastaiyoawood danka ciidamada marnmarwa leeyihiin ruushka dhaawax weyn ayaa soo gaaray awoodiis danka ciidan gaaraan rasaasta <tip> <tip> <tip>

waa hagaa iminka waxaynu soo gaarnay heekadi ugu dombeysa ee barnaamijka ankusoo gabgaben ji abwaankusoo aad hee aueojo ad arwalbawaan aaa marwda kowaad ee madanaaaan ada imiwaa dalka sinagol kasoo kororta aa yaab leh madawnaha wdankasi ee dhwaanla doortay ninka lagu magacaabo basiro domaya faye aba xaas buleya manta ayaala daariy munasabadi lagu qabtay magaalada daka madaweynaaal badan baakaso qaybala i katawalasoctisagawaxa la socotaiara dadu waxa isweydiinaaan te noqon doonta marwada kwaad eewdn ta ninkan wa mlim

heerka ninkan uu doonaya musuqmaasuqawadnkiisainldagaaoinan maris hor w aha idaanaamj dinkug soo gudimaalimadaray ninka haqey amaacanhra adibna doodbuka keenay nidaamka cahuurahawadankaasi iyo dhaaalaha faransiiska iyo sida shirkadaha faransiiska canshuur aanaga ays aaamardambwaal mlabu jiray

sidaas ma aha laakin daawad ninkan wuxuu yiri lix kunoli boqo oo doolar ayaa bankigigu jirta meehaasmara maxaa la rabaa marka madaxweyne ma noqday han sanso waddanka madaxweyne kama ahaan doono haduu daarajeexdo ninkaasi oo kasriye u dhisto maxaa imaanaysa uaal xage lacagt a enta boooodoolarbaa noosheeta bankigi ina ku jirta xagee lacagtan ka keenta

oo la yidhaahdo maria hon ninkan waxa is qabeen n toban sano afar caruur ayay isku dhaleen gabada kale waxaa lagu magacaabaa absa absa waxay is guursadeen sanadkii hore marka sheekada mara waxay noqotay sheeke la yaab leh dalka sinegool waxay ka dhalisay dood aad u badan maalmihii hore laakiin hadda hal baa la hela arintii

qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rio mani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir ريال ماني ترانسفير هادا كاقادو اي بي اس بانك فافاهين حرير تلفونو دا شاشة دا كوكرون ورقالين ما تعيش هاي ان والدكا دنتي اما حرونسن او سريريالة وأنا ما أنكر إن حرم كبر كي سن لوجده أعماش عم رضا بش فضل جبضا عم رضا دي تحي وحلقوها يا علماء كسر جن مجال هذا برا مكان المكرمة ووجده يا عم رضا أنت اللي وجده لوجده شذا أعماش عم رضا وحنا يا مقال كسر قابكي أيود عضي عم رضا هاد بك فايدة يوسف رصدا مهم كا ولا حرير تلفونك شش ضد كا وآه إبر إبر سجال لحله شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilaen ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinic waa dhakhtar la ysku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh أي كه الجليان أذا جد وبحين يوحا كملا الكباريستا جد عريشة لقط لارج إل جولبه يجلين تي الكعه أن ريح كلا دوينة وعصرية قرحين تي الكه رارن أي كلا فق فوق أمددا دراضي دوين تي سوسكا دوين تي عريشكه بوحنتي الكعه عدين تي الكعه دوين تي يهجاتين تي الكه أذا جد الكعه حرونتا وينا وحي كوتا اللا سوق هوسيه اي اقا غار كاستانكا بساسكا احر اهرقيسا احر اللباد احر جيسانا وكا سورجيتكا اوريانتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعو وكا سورجيتكا حرونتا قود اي تلاسوم وحي فافاهين هو ديريه كلا حرير تلفونو دا شاشدكا